جامعة بودلاني مجلدة قال كعيا يا بلارني ساقيبه هي ذكر دواني كان معد يدو راح ليك اللي قسم يجي قيب عصوب سيدا فهمت وركان ومجلدة قال كعيا نقص ودري حسن حسين حسن وقال كعيا سمال جنة نقص ورما dul banaan oo ay leedahay jaamacadda Puntland University Science and Technology ee magaalada Galkacyo ayaa maanta la dhagax dhigay waxaana la doonayaa dhulkaas banaan in laga dhiso dhismo cusub oo ay yeelanayso jaamacadaasi waxaana jaamacadu hadda degan tahay sida ay noo sheegeen masuuliyiinta jaamacadda guri kira ah oo hadana ku yar ardayda dhigata oo kor u dhaafaysa 600 oo arday dhulkan banaan ee laga dhisayo jaamacadda Busta ayaa waxa uu dhinaca galbeed ka xiga xerada ciidanka Sinai waxaana ka dhisnaan jiray halkaasii guriyo ay seexan jireen saraakiishii hore ee dawladdi dhexe ee Soomaaliya ee burburtay waxaana jaamacadda dhulkaasi hadda ku deeqay dawladda Puntland dhismahan cusub ee jaamacadda Puntland University Science and Technology ayaa maanta la dhagax dhigay waxaana ka soo qayb galay dhagax dhigaasi madax uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo ay ka mid yihiin gudoonka waxbarashada gobolka Mudug, maamulka gobolka, maamulka degmada, madaxda jaamacadda, madaxa isbitaalka guud ee jaamacadda gobolka, aqoonyahanno iyo odayaal waxaana dhulkaas banaan ee la dhisayo dhagax dhigay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland kadibna waxaa halkaas saxaafadda kula hadlay madaxdi iyo masuuliyiintii ka soo qayb galay dhagax dhigani oo ay ugu horeeyaan madaxda jaamacadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juha aan 10 sano waxaan ku dhigineynay guri aan lahayn oo infrastructure jarlaan ba jiday hadda way ilaahay mahadiiso 610 arday oo waxa weeye faculty kala duwan dhigta faculty of engineering faculty of medicine faculty of and social science oo labadiisa qaybooda development studies iyo public administration faculty of PPA oo laba qaybooda and management accounting computer science e-learning and tirada cadadka inta leeg aan loo hayn meel lagu dhigo ardayda iyo ka badatay qoralkii ilaahay maadis weey maanta hadaan halkan aan and isma iyo hawl aan ka wadno waxa ilaahay mahadiisa maanta inaannu isugu nimid inaannu munaasabadan ku dhagax dhigno jaamacadda Bustage oo ah jaamacaddi ugu horeysay gobolka Mudug magaalada Galkacyo laga hirgeliyay waxa wasiirku oo dhinacayga taagan oo marqaanti iga yahay gobolkan Mudug taariikhdi waxbarashada sidii ugu horeeyay iyo sidoo maanta hormoodka ugu yahay waxbarashada hoose dhexe iyo sare sidaas la hadligeed inuu xaq u leeyahay inuu waxbarashadiisa sarana ay noqoto mid hoggaan u noqoto dawladda Puntland iyo Soomaaliyaba runtii waa arin aad muhiim u ah weeye aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo waxaan u rajaynaynaa bulshada reer Puntland gaar ahaan reer Mudug iyo reer Galkacyana inay si gaar ah ay uga qayb qaataan dhamaystirka dhismaha jaamacadda waxbarashadu waa arin muhiim ah gobolkaana hormuud ayuu u yahay waxbarashada reer Puntland waxa ku yaala iskuulka ugu magac dheer Puntland iyo Soomaaliyaba Umar Samatar baa ku yaala waxaan filayaa jaamacadaheen way badan yihiin jaamacadaha waayaha man aad bay u furmayeen laakiin waa jaamacaddii ugu horeysay oo wadata magaca science iyo technology-yad waxaan rajaynaynaa dhismaha ka horeeya oo ah meeshii xaruntii ciidamada oo Sinai iyadoona in loo beddelo xarun waxbarasho loo beddelo oo jaamacaddu ay ku fito ayaan rajaynaynaa meesha tan waxaan jeclaan lahaa inuu joogo ninka agaasimaha waxbarashada aan ilaahdo xisaabiyaha gobolka inuu joogaan jeclaan lahaa wuxuu ka maray oo aanu ku bixinay wax tiro badan meeshaani inay soo mar labaad dowladda u soo go'an gasho marka waxa weeyaan waa inaynu dhisnaa halka kan oo dabadeedna caruurtu iyo gurigooda jooga waxbarashadii ay helaan jaaliyadaha dibadda ah ee khaas reer Puntland qaybta ka soo qaateen qolyaha khaasan reer Canada oo Toronto Chicago Ohio Minnesota Virginia Edmonton Ingiriiska oo London ah Hangubaan iyo Leicester iyo Norway iyo Sweden Hassan Hussein Hassan Somali Channel Galkacyo